gobolka shabeellada hoose in hawlgal degdeg ah laga fuliyo gobolka shabeellada dhexe in hawlgal degdeg ah laga fuliyo gobolka mudug in hawlgal degdeg ah laga fuliyo sidoo kale gobolka macnaheedu waxaan dhigi lahaa degmada xudur ama gobolka bakool hawlgal degdeg ah in laga fuliyo halka loo yaqaano baraawe in hawlgal degdeg ah laga fuliyo iyo meesha loo yaqaano schedule-ka sida ugu qoran ama qorshaha lambar konton meesha loo yaqaano oo iyadana ku taala shabeellada hoose weliba afgooye marka aad dhaaftid iyo muuri ku taala waa mudug waa shabeellada dhexe waa shabeellada hoose waa xudur waa ma arkaysa macnihii bardaale waa ka tagay baraawe lambar konton iyo janaale hawlgal degdeg ah oo taariikhi ah in ma arkaysa lagu qaado hawlgalkana waa 47 hawlgal waay marka hawlgalkaasi goormuu bilaabanayaa annagu daydka ma naqaano haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation laakiin waxaan naqaanaa hawlgalkaasi amar inuu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya degdegna loo galo sidoo kale halka loo yaqaano galmudug in iyaguna katarabiilarka lala dulmaro liibaan shuluq nimay dhahaan oo u dhashay beesha sacad iyo nimay dhahaan mahad maxamed salaad oo u dhashay reer weeliye dheere oo cayro habar gidira taliyihii hore ee sirdoonka ah raggii geela 91 ku qalanayeen ka midka xasan sheekh maxamuud taageersana waa isla damuul jadiid tiimka damuul jadiid weeye laakiin xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri reer xaaji saleebaan ayaa tareenka ii saaran haddii qoorqoor uu puntland iga aadana waxa weeye waxaan ku bedelanayaa cabdiraxmaan odowa ama saadiq john midkood ayaa ii jooga marka anigu reer xaaji saleebaan ayaan ku shaqeysanayaa iyaga ayaa tareenka ila saaran habar gidirta kalena macnaheedu ila baabiinaya horta markaysay macnihii madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ayay kala joogan isaga iyo saaxiibadiisi mahad salaad iyo liban shuluq nafsadooda in la dilo ama macnihii katarabiilarka la marsiyo ayaa u qoran oo amarkaas ayaal madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wuxuu amar ku dhiibay markaysay in la soo xiro Cali Guudlaawe ma garanay sababtaas sida lagu soo xiri karo hadda in la soo xiro macneedana waxa weeye in la dilo waay marka yaa fulinaya hawshaasi de macnihii gacantiisa midig iyo taliyaha sirdoonk ayaa fulinaya waa cid kale oo fulinaysa anaga ma naqaano markaysa sida markaysa amarka uu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Cali Guudlaawe uu yahay marka Cali Guudlaawe waa nin harti abgaal ah waxa weeye waa nin warsangeli ah waa madaxweynaha Hirshabeelle State hadaba su'aasha isweydiinta la waxa weeye qareerada Hirshabeelle qofka ka saaray macnihii ee qareeradii la soo bandhigay aad u jeedeen macnaheey maabka ka saaray digil iyo mirifle iyo lafta gareen iyo taliyo shubow ma idin daahaya qofkaasi abkay dowli dilow dad nool maas u daahabay dhig general xamar war qofka ma arkayse macnihii dadkii uu ka dhashay sidaa u kala xaqiray dhibaatada u geysanaya walaalow adigu macaanow ku shubaya waraabe hooyadii cunay ma habriirtiisu abaaliyaya weey hadalka marka sidaasi awgeed ma arkayse madaxweyne xasan sheekh maxamuud shaxdaasa u degsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ma arkayse iibsaday dhul ay iska leeyihiin beesha Galmaax Yoonis oo ka tirsan Wacbuudan Abgaal Galmaax Yoonis waa dadka degan oo iska leh xamarday meesha la yiraado rati weyne ilaa iyo dhulkan warshiq iyaga iska leh 7.2 million oo dollar hadii si kale aan u dhigo 7.2 million oo kun oo dollarka Mareykanka ah ayuu xasan sheekh maxamuud ganacsata turki ah uu ka qaatay dhulkii waxa weeye wuxuu ka gaday galmaaxu ay lahaayeen oo ku yaala aaga warshiq degmada warshiq waa kan hadda ma arkayse macnihii galmaax Yoonis ay idaacadaha ay taagan yihiin oo ay leeyihiin xamartii annagu ma arkayse aan iska lahayn haddii nalaga boobay haddana ma waxaana loogu yimaaday Hirshabeelle sidaasi awgeed madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo in abtiyaashiisi sambololshe iyo wasiirka batroolka ayaa waxay ka siman yihiin in abgaal laga gaagaabiyo Hirshabeelle isla markaasna ma arkayse macnihii abtiyaashiisi xawaadla gacanta loo geliyo weliba kuwa isaga u dhow way wararka sir macnihii sirta weli way noo soo socdaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray in uu shirka golaha wada tashiga qaran uu ka soo qayb galo senatorka
دفاع دي كرسيجيسي أو إساقو جاجوز كوها نينكا غر حجيس كأولا شيء إليرا دا صالح رئيس الوزارة كوحيغينكا تاسي مركي دعضي مركي سيمعني وحو حسن شيخ محمود هوستا كحريقي إن قاتمو وحل إليرا دو شركة آنا يكسو قيب غلي نين غلاها وضا تشيكا قران إلا إيه بنت الآن إيسو وريجيسو غراعات أي كسو درتو لو سمرب أي أغلاطه وحي بورتين لك كسو سكامرا إن لوغة تليو ماركي سي مغالة در لو سمرب وحد ده حرون تقل مدوك استيد سيدو كلي قدوميها بارلمان كسوماليا شيخ آدن محمد نور شيخ آدن مدوبي وقلنا شي قوميه ده مايلان ديقل إيه مريف لي حضمي أيا إساقنا وحاقو عطصدي إن الشركة غلاها وضا تشيكا قران وكمد نقضو ومسؤول كلابات ايه سرية ودن كصوماليا بلس لكن هذا المدوب ماشى سوى لقو بهدلي وانا لو ديدي حسن شيخ محمود ايه يري هدي معني حبين بارلمان شركان اي كسو قيب قليسو قدوم بهدو كسو قيب قليسو اما سعدية حاجي سمطر او دلتي عرب صالح دن وداق متشا او يودتو مچارتين اما ماركي سمعنيه ايه عبد حاشي او اولا شي هبار اول او ماركي سي اساق او اه قدون اقل كساري لبدا سي متكود ايا شركان كسو قيب قليا حديب اللوغة مرمي وايو ان قدون بارلمان او شركان قلاه ودا تشيك قرن او قيب كنقضو عكسي قيستا كلي عبد عسيس حسن محمد اللفتا قرن او اه مدح وينها استيك ميلان ايا اساقنا سي ان قنبشالا هين او عد وحو ايري وإن إسوال لبايا رئيس الوزارة كوحيقين كاللبات دالك صومالي هادا لماقع عابي دكتور عبد السلام عبد علي وكو مقع دير ناي وإنو ماشان صوحا دي رابو مر هادي رئيس الوزارة كوحيقين كا ننك إساقا ماشان وصوفر يستي وحديدا يمجرو رئيس الوزارة كوحيقين كاللباتنا سيدوكالي عبد السلام دكتور كان إنو ماشان صوفر يستي أهانجري وصير كولاه قود يقريين تأولاشي باشا دبارع digil aw mirifle wa inuu isoo labeeya digil aw mirifle dhan kaliye meeshan kuma fadhinaayo adinku waxaad ku fadhidaan 3 iyo 4 iyo 22 sidaasi ayuu yiri abdu xasiis lafta gareen si aan gambasho lahayn ciyaarta fahan ama fahmin sambulul shay 4 lafta gareen hal dagaalka macnihii sambulul shay iyo lafta gareen isudoo marinta intaas u dhaafi maayo waa layli waa exercise waa macnihii homework ahaan u qaata lafta gareen ilaa hadda macnihii siyaasadiisi dhabta ah lama dheelin gurgurtay sida ma arkayse macnihii xogaha aan ku hayno ilaa hadda nacam layanimo ayuu macnihii jilaya ma naqaano waxa u dambeyn doona iyo waqti dhumis iyo jaajus waxa uu yahay la kala saari waay waayahay hadaan u noqono marka abdu xasiis lafta gareen hadaan layliga ku raaciyo sambuloolshe wuxuu fahmay إن قديجة محمد ديرية قعنتي سميديك أي أهيد وأنا أوكا قويي سيدا أوغد وحي الرعبة هاول قلغة ماركي سيمعنيه أفرطن إيه تدبا قوبوت أما أفرطن إيه تدبا هاول قلبان دي لها وحسن شيخ محمود وأمركا كودي بي إن أي دعان وحي أبادان تاي إن أف قويي يدونا أي كميت كان نقطو ummada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego gaar ahaan dadka digil aw miriflaha degmada afgooye inay isha ku haayaan maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda meeshaasi shuqshuq fara badan baa ka jirta riyooyin haday waa ku sheegay markay si haddana xafiiska villa soomaaliya waxa ka jira waan ku sheegaya dhanka iyo markay se faarax abdu qadir oo ah isagana aw xasan ama markay se macni dan wadaag oo ah wasiirka waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliyeed kana mid ah kooxda markaysay macnihii damul jadiid iyo madale oo isaguna daawud u dhashay oo macnihii abgaal ah wacbuudan oo ah gudoonka gobolka Banaadir ahna duq macnihii magaalada Muqdisho iyo raisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Bare oo reer Cabdille ogaadeen u dhashay iyo waliba على بلعط أو أوسير الدولة الرماح الدبدة فدرالك الصومالية أو أولا شيء هلبي أو هوية رقاسي يقبر ناسي مروضة كوبات إشرفت لساري إن دير
وحي كو هشيين إن إيطاس أغو بيران حسبيغا حسن علي قيري هران وحان ماشان إذن كلاو داقي تعسيدي نين سلطان أما النبادون ومرصدا أها أو لدلي أو سن لغو خارجي تعسيدا سي إن ليسيغا فائديستي كامبين سياسادات إن لغادقي وكان محمد حسين روبلي أو كما سيري أو قبت إيمالهان وحان ديلا كحدة إيمالهان أو وريغاي مركي حسن علي قيري تعسيدي سي يعني كامبين سياسادات أي سوبة دشي سيكستويا هاتوا مرك مارك يسمعني وحي قو أنصدين إنا يكو بيران حسن علي قيري بعدما مشروعية أغارة يقونا أي ليهين مارك ولا ليال كوحدة دم الجديد إياقا إياه سعونا إياه نمانك داروت إقاطمو شلي مارك يسيل لودودي أو إذا عدد قيركود لكيناي أو بنتلان شركة دا ما آدينو نهاي مانتي حسن شيخ محمود وحو يري صالحا كم مسؤوله قاطمه ما بلغا هذي كربا سيدا دركتين قريرة disputed area ايا لغو قري قاطمه حوي مال لغو مرسيه اهير شبالي ما بكورنا والغا ساري مارك يسمعنه مدوك وكان سعيد عبدالله الدني او كورماي او نهاي مارك يسمعنه دول كان محاد دود لوغلي مارك ولا ليال سياسة مالحون بيكدغتي عوضا وحان ربنا انان جيو بوليتيكا جيسك افريكا ساعد دميستران مدد كسيمن inaan idin siino qubarana aan idin keenan doonayna wardalkan xageeb u socdaa markayse in dadka aqoonta u leh aan wax ka barano oo aan ka faa'iideysano markayse bacdama dalkeenii xaaladiisu khatar ay ku sugan tahay lana filayo bilaha soo socda sanadka 2025 ka gudhiisi Soomaaliya inay go'do noqoto oo laga yaabo diyaaradaha inay markayse shaqeynin oo xaaladda oo dhan ay isku dhabaqdo inay u badan tahay sababta ay leedahay أما sababta uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hankiisi uu ku doonayo wadanka Soomaaliya in sida uu doonayo u maamulo iyadoo uu baal marayo international community ga intaas oo sanadood dhaqaalaha ku dhiibay casharkaasi ayaanu bixin doonaa ma caawa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo in badanna waxa weey wax badan baa ka faa'iidi doontaan sida aan u maleeynaayo martida markay noo haadirka noqoto laakiin waxaan rabaa inaan markayse macne cadeeyo shirka golaha wada tashiga qaran in uu ku soo dhamaaday igu sawir iyadoo international community gana cadeyntii ugu dambeysay ay ka qaateen shirkaas oo ay ka maqan yihiin Somaliland Puntland iyo markaysa state ka macnahe Kismaayo Ahmed Madobe aanu joogin waxa la yaab leh laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu yiraahdo Kenya hadaysan BRICS ka amar qaadanin Soomaaliya waa ka saaraya waa iska saareyna waa burineyna inuu yiraahdo waa calaamad la yaab leh anagu Kenya markaysa in laga saaro wadanka Soomaaliya ma diidanin laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Kenyaatiga ninka adeegsanayay isagu aha si pressure loo saaro Ahmed Madobe si Ahmed Madobe markaysa uu u yimaado macnaheey magaalada Muqdisho ninka baadi goobay isagu aha laakiin Kenyaatigi way soo jeesteen lacagtiina way ka qaateen lacagtii uu macnaheey u geeyay Xasan Sheekh Maxamuud Laaluusho ku shaqeeya lacagtii uu geeyayna way ka qaateen waxa weeye أحمد مدوبنا أن لقى مطابن كريدهن كي مركز روحي وربي حسن إن أي سيدو كلا أقبطه قبل كجدو إن أي أقبطه كسمايو إن أي أقبطه بو آلي معني قرشيس سيدا سواها بل سن لكن وحد مودة إن أي كوبية كان تيب هاد مودة دولة كينيا أي تري حسنو أنه ضل مدح بنان مفرا فرين كرنو سببتوا محي إتوبيا بجرين لايت لسيي جرين لايت لسيي oo ingiriiska iyo mareykanka reer galbeedka Itoobiya culayska saarayeen intay ka qaadeen go'doonka waxay dhahayn Xasan waa in la iska ciliyaa ee nimayo idinkuna Kenya macnaheedu dhulka qabsada markaysa dhulka Soomaalida laamu qabsada si Shiineyska aanan uga faa'iidin marka macnaheedu Xasan waa kan hadal marka Kenya hadii sida aan rabo ay diido waa maxay sida uu rabo Ahmed Madobe haday isoo sanduleyn weydo oo markaysa mareexan aan u dhiibo ay kasmaayo sida aan la rabo finita la muusika maanta 10 aan dhiibay waxaan ku dhahay gedo ilaa ee boo aale waxa weeye iyadoo rasaas ka dhacaysaad arkaysa oo la isku leenaayo waxaan ku sheegay in markaysa macnahe sheekhaal iyo ogaadeen oo bad isku dilayaad arkaysa ayaan ku dhahay macnahe waa geopolitics socdo waay waxaan ku sheegay Somaliland iyo markaysa macnahe Puntland iyo Kismaayo ama Jubaland oo macnahe doon wada saaran baan ku tusaayaa ayaan ku dhahay waxaad arki doontaa ayaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo masajidka u soo qaatay mikrofoonka
سومالي لان باد أركي دونتا وليبا وحا اي كسي درنان دونتا يانكو دهي موسبيحي عبدي مركو صون نقضو محايا لي حسن موسبيحي كوا كسو هرجيدو ايو ماركي سيدنا قيلي يي سفدنا وقلي سومالي لان وحاد أركي دونتا يانكو دهي سومالي لان اي بنتي لان او استاغي راي او قد دير دي قاتما مركي قاتما دي تما عبد النكي لدهي دول بانتا اها كحيقين كماركي سي معني اقل كسراء اها ايوه قودن او درد لهاي انغو معني قوان كا قاتمان لسعنا وحسن شيخ محمود كالمد او كدوناي حسن او وحو يري ماركي سي صالحة متلاي معني لولك دول بهانتي فيريا مرنا اسد ديانا او متلاي وماشا او كوهيستا لكن وحو يري شركة قراها وضا تشيك قرن معني السنتر صالح نينكا كرسي السنتر نمد الدفاع دي نينكا سي ايام متلاي يري حسن شيخ محمود ماركا شاكدو وهدا هدا ملحم بيك الدقتي ماركي سوور كالدوان ايا ولي نقصو دعايا استوديا ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن نقصو غاراي بلس لكن هدانو نهي ساوثن ميديا كوبريشن وعربنا انان ماركي سمعنه وحي سوكر لي اوكالانا ان معني اذن لو ذاقنا ورر كالدوان با نقصو دعايا هدا كما غاري